madaxweyne xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Jubbaland. Khalid Beesani ayaa warkan soo diray. Madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa daafuray imtixaanka mideysan oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeena waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka u soo wakiilatay magaalada Kismaayo. 8 xarumood 3 ka mid ah waa Kismaayo bar dheer oo markab leey lagu galaayo balad xaw oo dugsiga balad xaw lagu galaayo garbaharri oo dugsiga garbaharri lagu galaayo luuq oo lagu galaayo dugsiga sare ee luuqgaran iyo dhobli oo waam lagu galaayo waxa ka qayb qaadanaya dhamaan Jubbaland 1014 arday xarumaha aan kor ku xusay aan sheegay iyo kuuda galayaan seeb tahay imtixaanka fasalka 12aad state ka Jubbaland mise dowlad goboleed Jubbaland wuxuu ka yahay fudeydee waxa dajiyo qaado saxo shaada bixiyo dawladda federaalka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare marka waxaan u rajaynayaa dhamaan ardayda Soomaaliyeed ee degan Jubbaland kuwada imtixaanka galayo guul insha Allah ta wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee federaalka maanta waxaan noo bilaabay imtixaankii shaadiga fasalka 12aad waxaan noo bilaabay jawi qurux badan waxaan imtixaankii noo furay madaxweyne ku xigeenka labaad ilaahay buu sugnaatay hadda waxaan noo socday imtixaankii jawi qiimo qurux badan buu noogu socdaa xarunta waxaa maanta imtixaan ku galayso Kismaayo dhan 700 arday ilaahay duu ku yimaayo waxaan lagu gali doonaa 3 xarumood rugta ganaane iyo juba 3 waxay ku bilaabtay si heer sare ah reer Kismaayo waxaa u rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo imtixaankii inay ka gaaraan kaalmaha ugu sarsareeyo biinillaahi tacaala waa arday aada u wanaagsan qaadanayna waa miirta iyo talooyinka caafimaadkana dhinac ka ah annagana raadinayno wanaaga iyo ardaydana waxaana kormeerayaal loo soo xulay in reer Kismaayo ka keenaan dhanka kale waxaa madasha ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Cabdirasaaq Handal had inaan idinkala soo qayb galno imtixaankii fasalka 12aad oo aad u fariisanaysaan kaasoo runtii aan rajaynayno in aad ka soo hoysaan guulo waxaan idinkugu hambalyeynayaa inaad nasiib u yeelateen inaad sanadkan aad u fariisataan imtixaankaas waxaana idin rajaynaynaa inaad imtixaankaas dhammaantiin aad ku wada baastaan hadduu rabbi idmo waqtiga oo yar iyo saandal ugu dambeenna waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Loga Dheere mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la socotaba saaka waxaan halkaa u nimid inaad daafurno imtixaanka fasalka 12aad maanta isku waqti ka bilaabanayo dowlad goboleedka Jubbaland xarumo kala duwan waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka aad soo dadaasheen waxaan idinku codsanayaa dadaalkiinana wata ilaahayna waxaan ka baryaya inaad wada guulaysataa kulligiinba inaad guulaysataa baa ilaahayna kaga baryaa insha Allah dadaalinno dadaalkiina muujiya annagu waxaan garab taagannahay oo aad iyo aad u saacideynaa ama garab u siinaa qofka dadaala baatiin jiilkii annaga nabadday lahaa diyaar waxaan u nahay inaad nabadishaan dadaalkiina la yimaada hambal yaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imtixaanka mideysan oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si wada jira looga daafuray koonfurta Soomaaliya. Khalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil, hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hawsa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.